بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ نجي سلامات بكونوا صلوا هذا برنامج التحنا أو تطبيق البكب حدونا إذا عدري الرجيساء وبرنامج كله كل جي سياي هرمنتا خيرمي جي مجران وبرنامج أنو كوي جدونا كارنتا وخيرمي وكتشر بشدة تمرد الصومالي لان دور كاي حكومة دوكلة داي هرمنتا خيرمي جا يباهي أجار كاي جدوا من خيرمي جا هذا برنامج سيدي الشيء قد بعض البرهان الرجيساء يكب حدونا تطبيقات كان برامج كوجو رأي واحد نقال دورنا صابته حكومة تمرد سمنا يكل هذا هاي أساسك وسارد هرمنتا هرميجا برامج كوانا واحد نقول مرتي أقسمها جود وسارد هرمنتا هرميجا سومالي لأن مدن مهد محمد سعيد واحد نقول شوي بدون سؤال الدورة أو قطما أساسك وسارد إيو كانت حكومة كل هذا هاي وجورين أقسمها جود واحد نقول شوي بدون ودين دون سؤال كصابسان صابته ay xukuumadu ka leedahay aasaaska yirgelinta wasaaradda horumarinta reer miyiga. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Markii hore ay maad iska leh noo suurta galiyay inagu caafimaad qabna inaan u adeegno qareenkeenan gaar ahaan bulshada reer miyiga ah oo 70% ka ah dadkeena ama bulshadeena. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo door muhiim ah ku leh barnaamijkan maguuraan noro ogolaatay in wiigii laba jeer uu ka baxo radio Hargeysa. Waxaan mahadnaqayaa mas'uuliyiinteeda oo horeeyay wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa wariye ama saxafi Salaabaan Hebe Lambad oo barnaamijkan wasaaradda ka qabanaya. Markaad eegto baahida keentay ama aasaaska keentay in la aasaaso wasaaraddan horumarinta reer miyiga waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo u arkay in ay muhiim u tahay qarankan inuu yeesho wasaarad u gaar ah horumarinta reer miyiga maadaama ay yihiin dadka reer miyiga ah laf dhabarta dhaqaale ee bulshada maadaama ay xoolahi ay ku nool yihiin ama ay hayaan xoolahi laf dhabarta dhaqaale u ahaa qarankeenan ama bulshadeenan iyo in dhaqankeena marjac u noqonaya uu yahay mi oo halkan ka soo dadkeenu ka yimaadeen ah waxa uu aasaasay oo xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay ku aasaasay wasaaradan sumadiisu tahay ku aasaasay 14/2022 madaxweynuhu muhiimadda uu arkay waxa weeye waxa uu markaas sameeyay isagoo xeerka ku aasaasay wasaaradan oo mandate-keedu koowaad uu noqonayo inay diyaariso siyaasadda qaran ee la xiriirta horumarinta reer miyiga. Marka labaad mandate-ka labaad ee madaxweynuhu ama xeerkan uu siiyay waxa weeye abuurida inay abuurto qorshayaal ku wajahan kor u qaadida daryeelka habnololeedka ee bulshada reer miyiga. Farqada saddexaad ama qodobka saddexaad ee xeerka madaxweynuhu ku aasaasay uu siiyay waxa weeye inay xiriiriso mashaariicda ay fuliyaan hay'adaha dawladda iyo kuwan dawliga ahayn ee lagu horumarinayo bulshada reer miyiga. Waxaa xeerku uu siiyay inay daraasadeyso soona bandhigto hindisi cilmiyeed lagu horumarinayo nolosha bulshada reer miyiga ah iyadoo la ogaanayo caqabadaha iyo baahiyaha soona jeedinaysa xalka suurtagalka ah ee kor loogu qaadayo fursadaha reer miyiga. Waxaa xeerka ka mid ah uu siiyay mandate ahaan ama waajibaadka shaqo ee xeerku siiyay wasaaradda ah inay ka caawiso bulshada reer miyiga ah siday uga gaashaaman lahaayeen isbeddelka cimilada iyadoo la siinayo wacyigelin. Waxa kale oo xeerku siiyay waxa weeye inay kor u qaado dakhliga iyo isku filnaanshaha cuntada bulshada reer miyiga ah iyadoo laga taageerayo horumarinta dhinacyada adeegyada arrimaha bulshada iyo dhismaha adeegyada dhaqaale ee reer miyiga. Waxa kale oo mandate-ka ama waajibaadka shaqo uu siiyay waxa weeye inay howlgeliso iyo una fududeyso adeegyada aasaasiga ah arrimaha bulshada ee ay u gaari lahaayeen bulshada reer miyiga. Waxa kale oo waxa weeye mandate-ka ama qorshaha ama xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradda ku jira inay kor u hormariso ama korna u qaado xaaladda nololeed ee bulshada reer miyiga ah si loo curibtiro saboolnimada korna loogu qaado dhaqaalaha bulshada. Waxa ku jira ama xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradda ee xeerka madaxweynaha uu ku aasay wasaaradda ku xusan in la bulshada reer miyiga laga taageero si ama loogu howlgeliyo sidii loo heli lahaayeen tababaro loogu talagalay in lagu dhiso awooddooda ama xirfadda bulshada reer miyiga. Waxa kale oo ka mid ah sidii loo hirgelin lahaa hannaanka qayb qaadashada iyo abuurida lahaa isku lahaanshaha ee mashaariicda iyo barnaamijyada horumarinta reer miyiga, isku duwidda iyo ka warbixinta barnaamijyada mashaariicda horumarinta reer miyiga, iyo kor u qaadista amniga wadajirka wada lahaanshaha iyo iskaashiga bulshada reer miyiga si loogu hortago colaadaha ka yimaada dhul daaqsimeedka
بيها يوحي لمنه انتاس اي مانديت كا كو اساسنت هي صحف صليبان وي وزارته ويهي ان مدينه اغاسمه ان وحات كورتي باحده اي وزارده هرمينتا خيرميغو اي قرنكو او فديدو يي ولبا كارنتا ان اي قادانتو هرمينتا ان ريميغا وحن سويدين دونا وا مخاي خلكه اي واجباتكا شقو اي وزارده اغاسمه خلكه اي واجباتكا شقو وحو كو خسن يحي سان شيغي ان خير مدخوينه وسبجستاي 4/12/2022 اي امودنتahay اني دياريسو سياسادا لوغو هرمارينايو ee noobereemiga iyo inay xiriiriso mashaariicda ay fuliyaan hay'adaha dawliga iyo kuwan dawliga ahayn iyo in wasaaraddu ay ka wacyigeliso bulshada siday ula qabsan lahaayeen ama uga gaashaan lahaayeen isbeddelka cimilada waxa kale oo wasaaraddu diyaarinaysaa ama mandate-keeda kamida in ay u diyaariso wacyigelin iyo tababaro joogto ah inay siiso iyo inay abuurto saaxad togan oo ay wada shaqeyn la leedahay baahdaagta shaqo ee wasaaradaha kale ee wada shaqeynta leeyihiin sida beeraha xanaada xoolaha deegaanka waxbarashada caafimaadka biyaha iyo hay'adda u diyaar garowga afooyinka ee kirka raashiga qaranka wasaaraddu waxa ay door muhiim ah ka qaadanaysaa sidii ay bulshada reer miyiga u dhulka ama deegaanadooda ama meelaha ay ku sugan yihiin ugu heli lahaayeen adeegyada ay ka sugeeyaan dawladda dhexe ama dawladda hoose way ugu dambeyn agaasimay barnaamijkeena su'aashu dambeysa ku soo gabagabeyn wax weeyaan maxaa u qorsheysan wasaaradda horumarinta reer miyiga salaamad maasanta intaan u gelin qorshaha wasaaraddu waxa ay imika dhameystirtay waxa loo yaqaan institutional building ama wax dhisida shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda waxa u suurta galay markii horeba inay hesho waxa loo yaqaan qaab dhismeedkii ay ku shaqeyn lahayd taas iyadoo raacaysa laanaysan nidaamka maamulka ee dalka u yaala dhawraysan sida loo kala leeyahay shaqada waxa ay la kaashatay hay'adda shaqaalaha dawladda oo u sameysay qaab dhismeed ka turjumaya xilka iyo waajibaadka ay u aasaasan tahay taa waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha oo door muhiim ah qaab dhismeedka ka qaadatay waqtiga ugu habboonaa una dhaqsaha badnaan u soo sameysay intaas kuliga nagamay hadhin hay'adda shaqaaluhu waxa ay noo soo diyaarisay ama ay noo shaqaaleysiisay shaqaale si ay u helaan wasaaraddu shaqada kor ugu socoto ama ay u aran qaado shaqaale macquul ah oo ku ablibgal ku ah ama munaasib ku ah shaqada wasaaradda waxa kale oo ay noo soo xushay barnaamijka shaqo qaran oo madaxweynuhu hormood u yahay shaqaale 20 qof ah oo ay u soo xushay inay relevant ama xiriir la leeyihiin shaqada wasaaradda horumarinta reer miyiga taana waxay ku mahadsan tahay hay'adda shaqaaluhu wasaaraddu waxay diyaarisay markaa inta ay heshay waxay diyaarisay qorshihii ku shaqeyn lahayd 2022 oo u hirgalay oo wasiirka wasaaraduna Abdul Fagreey aan u soo bandhignay bulshadana wasaaraddu waxay markaa ay taa diyaarisay qorshaha waxa ay bilowday inay diyaariso qorshaha saddexda sano ee wasaaradda oo imika aanu qabiyo qoraalkiisii koowaad soo bandhigi doono wiiga soo socda wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa mandate-kiina koob ka ah siyaasadii lagu horumarin lahaa bulshada reer miyiga ah oo siyaasadaasi haddii la'aanteedna aanay wasaaraddu aanay shaqadeeda baaxadda leh u taalaa aanay u qabsoomayn wasaaraddu waxay si ay u dhameystirto qaab dhismeedka ama institutional building-ka waxay sameysay isuduwayaasha gobollada ayay magacowday oo dhistay maadaama shaqada wasaaraddu ay ku xiran tahay gobollada iyo degmooyinka dalka aanay xarunta ama caasimadu aanay u badnayn shaqadeedu waxay dhistay wiiga soo socdana waxaan u soo furi doonaa insha Allah tacala xafiisadii ay ku shaqeyn lahaayeen isuduwayaashaasi haddii Allah idmo wasaaraddu waxay door muhiim ah oo qorshahan ku jirtay oo aragtay inay yeelato barnaamij gaar ah oo ah barnaamijkan maguuraan imika ay wasaaradda faafinta gaar ahaan reer Geysa barnaamijkaasoo muhiim u ah bulshada reer miyiga ah wiigina laba jeer ka bixi doona oo barnaamijka u gaarka noqon doona bulshada reer miyiga ana uu noqon doono waxaan ku suntanay oo magac dhaw uga dhignay maguuraan waxaan rajaynaynaa wasaaraddu ee barnaamijkan inaanay gaar u noqon wasaaradda horumarinta reer miyiga oo kaliya laakiin inta baadhaagta shaqo la leh wasaaradda ay ka bixi doono barnaamijyadooda ama ha noqoto si loo gaashaan lahaa abaaraha ama ha noqoto si isku wacyi gelin lahaa abaaraha ama ha noqoto dadka asal marka la taaqulaynaya abaaraha dadka bisha laga taaqulaynaa barnaamijkan uu ka bixi doona shaalada aad u maasantii
qiyaarta wada laga socotay intaas waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Inta aynu ku kulmi doono haduu Allaah wada ogolaado barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Saad Axmed Caydiid iyo soo jeedin soo diyaarin Salaaban Heblaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sinjaru lahai, sinjaru lahai.